చాయల్ గుడివో డవగదన్ కడుసుగ సోహో కునడా ఫిని సొడువు సొడువు డబ్ సహేగు పావో చాయల్ గుడివో డవగదన్ కడుసుగ సోహో కునడా ఫిని సొడువు సొడువు డబ్ సహేగు పావో عيد مبارك كل عام وانتم بخير ملك استاذ شوكتان عيد كعيد كيسا مسلمين تكو قارع باش باش ايه برواقو سند كسند كيسا تاوضي الملك استاذ دافع عالم كشوكتان كسور دو هذا تلفشن كعالم يجي بطا عس 24 حرون تاو كل ايه هي مقالة دا برعو تاوضي البرمامج كعيد كا واني دي سوتو بنتو انتاني قوا اسمقان احمد اسماعيل عاو وحاني دين كسو عسوني فنان انت قبل كتوك دير فنان انت سوء عن كلا دعين aan ku soo dhaweeyay fanaaniinta iyo garabkayga kala fadhiya oo ugu horeeyo maxamed aadan balaak maxamed deeq sidoo kale waxa ku xigta cawo abdi wahaab oo iyada lagu naanay saawo hoodo sidoo kale fanaanka saddexaad aan dhahay shabcaan saciid shabcaan fanaanka afraad oo isagu la dhaho shaafici xidig iyo fanaanka shanad oo isagu la dhaho abdi naasir ismaan uris ku soo dhawaada dhammaantiin barnaamij ciidka aad iyo aad baad umahadsantahay waan dhownahay thank you walaalo dhammaantiin aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo dhawaanaynaa caawa waxaynu ku sugannahay hotel nasteexo waxaynu doonaynaa inaan la qaybsanno ummadda islaamka oo iyagu ah meel kasta looga dabaaldegayo kolley halkan waxaa idinkuna uga tahniyeynaysaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan in ay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo waayahay aan ku horeeyo maxamed aadan maxamed deeq aad iyo aad baad umahadsantahay asma halkan waxaan uga baxmaleyaa inay ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay kul caam waantum bikhayr dhammaantiin iidan iideeda allah inay ku gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad waxaan kaloo aada u salaamayaa baahda miidiyaha halkan joogta tv-ga badcas adiga oo asma saaxiibinteyda garabkayga fadhiya saaxiibada saaxiibayaashayda garabkayga fadhiya iyo fanaaniinta aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadka muslimka oo dhan waan ka salaamayaa aan si toosa u bilaabo aan ugu horeysiyo walaalkay maxamed aadan balaag maxamed deeq oo isagu inoo qaadi doona heesaga la yidhaaho aynu kula ciidno cidda barakeysan erayada waxaa iskale saaxiibkay qaali sidoo kale laxan nina la yara abwaana fugaan maxamed cumar cabdillaahi hong kong la yidhaahdo laxanka waxa iskale fanaanka weyn laxanka weyn cabdi naasir macalin cajiib heestaasi wax kasaayo ay kugu saamaysa musiga waxa iskale maxamed weyle ibraahim maxamed furulne ayuu jira aynu wada daawano heestaas sagal iyo maxamed aadan balaag codkiisi aad ka umacanaa sadaha chidkiya
ونهض سرتو تذها چڑکیا ونهض سرتو توحفظ قشه وابتي صدرقا وكسوغا يهو وابتي صدرقا وكسوغا يهو Sawirka qalbiga Sawirka qalbiga Sawirka qalbiga Sawirka qalbiga سمعي صورتي قلبك ستي سعي قرحي سمعي صورتي قلبك ستي سعي سحن سحا وتقول لدى صوباني سحن سحا وتقول سيدي ورتاي سدها تشركيا ونهض سرتو تذها چڑکیا ونهض سرتو تو احفظ قشه تو احفظ قشه وابتي صدرقا وكسوغا يهو وابتي صدرقا وكسوغا يهو سيدي بويا سيدي بويا Sawirka qalbiga Sawirka qalbiga Sawirka qalbiga Sawirka qalbiga Aada iyo maatsay Maxamed Aadan Black Maxamed Deeqo inoo qaaday heestii sagal aan inta kaga soo gudubnay heestaasi aan ku xajiyo fanaanka dhinacayga bidix fadhiya oo sagal شبع سعيد شبع هستا دي دانجي هستا دانجي يو حيكوت ميو هستا ميو ان ماتنتا غلا اسما ان هستا اريد حسكلي ابوان عبد الرحمن مسلم حيال معنا مرحبا ان مش كذا ان موسيقى حسكلي ان الاستاذ هاتفير معلن كي اي خاص كاني عادي انا السلام ايو ان لحن كو حسكلي محا سعيد محا سعيد
شبع ولالك أني كريجة وينا كلي عادنا يجع عن قفته إن هسه ده نجي اللحن كواحد كله ولالك يمحس شبع هذيك ولالك هلأ ها أو عادي جوين إن كلي بدنا يجع عن قفته سكن عادي عادي على السلام يا ليد ماري إن هسه ده نجي معنا هاي كتمي يبغى عادا نجي كلي ده نجي ورب سيدتك واي بدأ صورنا يان مركا واحد إن كلي هاي سوق عروته بان إن أبوان كلي قصة لبا معها een waxaan dhigi karaa oo waxa ay abwaanada hadii sheerifkan maalif ay qaadaan ha aad ayaad u mahadsantay balaan wada daawano yastaa dhan nigeeye Soda ka kala hila door.
ila dhowr ila dhugo dhayahaygay qalbiga taxqaade ila dheego dhibka gangaro dhibka gangaro haygu dhafin haygu dhibin dhibkiisa jacayl cashaq dhaba baahan kula dhidide dhibka gangaro dhibka gangaro أحيا فنان شبع صديق لهم تا دحدا كل شيء يعني أنت عسي كذا إن ما عنده فنان كات كوعد كمعان أنا كل حكيه فنان دات كوعد كمعان عو هذا ويدو إنه قلت لك شيء هستي نصيب عو والله على اسمه هذا كوسة دويني أنا بس ذاك لون كوسة دويني إن عو إن عو عو هدا السؤال كويديو عو محاك وقمر قبل نبض مرمس waxaa murugada weyn qiraan naas madan laga deesim sawad ma yeyno yara taabo yaro murugaayo kale maalintii igu murugada xameed waxa ahayd maantaan walaalkay waayay ah walaalka adiga ku dhashay ayay kugu ahayd ayay igu muruga badnay ayay kugu muruga badnay sax maanta kugu farxad badnay walaal waan iska faraxsanahay markasta waan iska faraxsanahay caaw maxaad noogu tala gashay caaw hodo caaw waxaan noogu tala galay hees nasiib la dhaho abwaan khayr raxmad saani oo halkan ka salaamayo muusiga sidoo kale waa macallinkayga axmed abdirxiin axmed carab oo isagana si kale ila barkan uga salaamayo heestaas anaguna sidoo kale dhamaan aad baan u salaamaynaa abwaanka iyo mulxaystaaba taawasho wacan heestaas caawahodo gadwada tumba gula ga dhaxla ashiqan ku qabay guya la la ku maragashay nasib ala fa gadwada tumba gula ga dhaxla ashiqan ku qabay guya la la ku maragashay Isna ba kaiman hatu naab ku guntaday urkeni yo shakadi mahinad ka goan sata Warangisna ba kaiman hatu naab ku guntaday urkeni yo shakadi mahinad ka goan sata qoyon marnaba adiga ka go'i karay chaayl ku galayna adigu la gardaadisa garbay noqotoogo qof ku qoyon marnaba adiga ka go'i karay chaayl ku galayna adigu la gardaadisa garbay noqotoogo
dambo aan ka xushay garaad kala kasho xuskiyo oo xuskiyo xuskiyo garashada ku soo Kayan baan ka xushay garaad kala kasho xuskiyo oo xuskiyo xuskiyo garashada ku soo adiga ka go'i karay jacayl ku galaynaan adigu la gardaadisa garbay noqoto ogow qof ku go'ayo marnaba adiga ka go'i karay jacayl ku galaynaan adigu la gardaadisa garbay noqoto ogow taasi aan kaga soo noqono cawahooda codkeeda dahabiga ah garbay noqotay ogow bal aan xagga ayaa u kaco shaafici xidig soo dhowo shaafici walaal asna waan dhowahay aadan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhoweynaynaa shaafici caawa habeenkan ciidka ayaa farxadda maxaad ugu talagashay farxadda ciidda inaad kaga qayb qaadato horta hees iskaashi la yidhaahdo sida caawa iskaashi ayaa sida caawa ugu talagashay heesta erayadeed iyo laxankeedan heesta erayadeed iyo laxanka waxa leh abuun cumar cawriye aan ka salaamayo muusikadeeda aad baan anaguna u salaamaynaa muusikadeeda cabdicaziz halaasi cabdicaziz kalaaji aad iyo aad baan halkan anaguna uga salaamaynaa halkan waxaan ka salaamayna macalinkaygana aad baan u salaamaynaa sidoo kale anaguna raxmataani aad baan anaguna u salaamaynaa macalinkaaga daawasho wacan baan leeyahay heesta shaafici xidig iyo iskalaashi Somaliland
Ethiopia, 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 Somaliland. Ethiopia, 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 Somaliland. Somaliland, Ethiopia, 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 Somaliland. Ado, fanaan kaad ka wacud ka macaan Shafiic Xidig iyo heestiisii iskaashi. Aan ku soo noqdo Cabdinaasir Cismaan Udis. Cabdinaasir ku soo dhow barnaamijka ciidka. Walaal Asma, aad iyo aad baan u dhowahay. Cabdinaasir, maxaad caawa noogu talagashay? Si maxaad noo siday wax burin baa kula caawa lagaa sugayaa? awala waxaan sidaa hees la yiraahdo istaahil istaahil ha heesta iyo amriheeda iyo waxa ka dhacay heestan istaahil riyada waxa leh runtii hortay dadkan oran karo waa dadka maanta fanka heerkayga soo gaarsiiyay ama caawad bawrahan ku yimi qiyaasto lahaan in abwaan abdulla gahaar ciqaal muqdisho jooga si kale laabaan salaamayaan aad baan anagu noo salaamayaan wiilka ayada dheer baariyada iskale waxaan kaniga ku daray muusigana waa macallinkii ustaadka weyna Cabdiraxmaan Axmed Carab Daalacay magaciisa jira kale laabsan salaamayaan aad buu salaamayay adigu waxaaba tahay fanaan iyo laxmiiste maya laxanka dee marka chance loo helo baa waxaan ugu hibi waa talentii qofka bilaabanka ay leeyahay markaas shoor maxamed walaalkay maxaad aadan balaago kale ee waa spa waxaan ku yaqaanaa laxkan waa qof kasta bilaadan oo fanaan waa qof walba isugu deeyay aad ayuu mahadsan yahay fanaanka maxamed maxaystaa heestiisa istaahil taa shawaan حسا
حسام ليادو قلبي كو حسام حكينا رشاد نطيدا اوتوها حسام ليادو قلبي كو حسام انت حالتي اديكو حيتاي ميان حاسكالي حاسكالي حسابا وهيا انت حالتي اديكو حيتاي ميان حاسكالي حاسكالي حسابا وهيا حلالا لدي حنكي دمركا استاهل حبي هذا حالو هلي حالو هلي هذا حالو هلي تعالك حيرنا waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena ciida oo aad si toos ah ugala socoteen telefishinka caalamiga ee badda cas 24 xarunta uu ku leeyahay magaalada Burco daawadayaal halkaan aan idiga soo tabinaynaa waa hoteelka Nasteexo sidoo kale halkaan waxaan uga mahadcelinayaa farsamayaqaanada maxamed Saciid Gaxnug Yaasiin Dhagacade Shaakir Cabdi dhammaantood oo aan suurta galin barnaamijkeena aad ka quruxda badan leh dhammaantood waxaan idiga tagaynaa anigoo ah Maqan Axmed Ismaaciil sida iyo nabadgelyo jacayl gudhibo dhawa qaadan kadhur suga sooho kuna dhaafine sodhowo sodhowo dabta xigu qabo naf jacayl gudhibo dhawa qaadan kadhur suga sooho kuna dhaafine sodhowo sodhowo dabta xigu qabo